taxanahan oo ahaa midkii 8-aad ee qabato hay'adda maareynta horumarinta dalka ayaa lagu falanqeeyay caqabadaha iyo fursadaha horyaala madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshayaasha hortabinta u leh 100 maalmood ee uu soo bandhigay ka oo ku saleysan sidii loo heli lahaa Soomaaliya xasiloon oo barwaaqo ah madasha oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro xildhibaano senatorro saraakiil aqoonyahanno iyo dhalinyaro waxaana lagu falanqeeyay arrimaha hortabinta u leh dowlad dhiska iyo caqabadaha jira ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha golaha sare ee hay'adda maareynta horumarinta dalka Professor Yahya Cali Hareri kulankan ujeedkiisa ugu xoogan wuxuu daarnaa in laba su'aalood uu ka jawaabo mid waxa waaye waxyaabaha hortabinta u leh madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dawladdiisa inaan isla qaada dhigeyno kadib markaan akhriinay barnaamij siyaasadeedkiisa ku qotomo 4 arrimood iyo boqolka maalmood oo VOA markuu la hadlayay oo ku nuuxnuuxsaday waxa ay tahay si degdeg ah in loo qabto marka arintaas daraasadeynay ay noola muuqatay si degdeg ah inaan kulanka u qabano si aan ugu biirno aragti barnaamijka madaxweynaha qaar ka mid ah martidii madasha lagu casuumay ayaa sheegay in madaxweynaha cusub uu leeyahay khibrad ku saabsan dowlad dhiska iyagoo talooyin u soo jeediyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha aan isleeyahay runta xaqiiqatan maanta qofkii ugu habboonaa ee ku soo masabkan qabta marka loo eego anigu waa tartamay laakiin raggii kale tartamayay sababtoo ah khibrad uu hore u lahaa oo uu ku soo shaqeeyay oo uu haddana dabada ka istaagay 5 sanadood oo uu eegayay wixii qaldamay wixii asaga ka qaldamay wixii loo baahnaa waxa shacabiga iyo dhibaatooyinka yaala dadka dareenkiisiina uu maaragtay arkayo la qaybsanayay waxa uu sii kordhay khibrad kale oo uu maanta waddankan wax weyn ku gaarsiin karo meelo waaweyn oo wax ka qaban karo oo baahi badan ay ka jirto marka horta hanbal yaan leeyahay isaga waana ku faraxsanahay inuu ku soo noqday xaqiiqatan hadii aan eego maxaa priority caawa ah anigu waxaan qabaa marka ugu horeysa inuu aad uga fiirsado prime minister ku sameynayo prime minister technocrat oo aqoon sare leh oo ay wada shaqayn karaan oo aanay dib u dhicin prime minister iyo madaxweyne isqabqabsada amnigu wuxuu ahaa arrin taxana ah markii horeysan waxaan aaminsanahay waxa jirta lama gaari karo wax horumar lama sameyn karo haddii amnigu aanu sugnayn kama hadli karno horumar nooc rub ha noqdo ama mid tacliimeed ha noqdo ama mid horumar kale biyo gelin ha noqdo ama sanitation ha noqdo amnigu mucjiso ma ahan dad ka shaqeynaya wuxuu u baahan yahay marka base sharci ay u baahan yahay wuxuu u baahan yahay reform saxa oo maadaama dowladnimadii xoogaa soo roonaatay in de reform saxa lagu sameeyo oo shuruucdooda la dhameystiro wuxuu u baahan yahay xuquuqdooda wuxuu u baahan yahay dadka madaxda ka noqonaya in ay leeyihiin waqti tusaale haddii taliye la magacaabo taliye waxaa laga yaabaa lixda bil asigoon joogan inuu suuqa ka arko in xilkiisa doonanaya waa inaad leedahay istaraatiijiya inaad leedahay istaraatiijiyada waxay sheegaysaa arrimaha kuugu muhiimsan iyo sida lagu gaari karo tabaha loo mari karo waqtiyada la kala qaadqaado dadka aad u aaminsan baana sidaas darteed waxaan qabaa qoris u dhiibka watan la yiraahdo dowladdeenna dowladaheennu way ku soo socdeen meesha hadda aan joogno yaan laga soo qaadin meel eber ah oo hadda la bilaabay yaan laga soo qaadin 2022 sano qolaba meel bay wax soo gaarsiinaysa waxaa taala marka challenges maxaa oo shaqo maxaa sugeeyay Xasan Sheekh oo quickly oo degdeg ah dalkaani wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin ka kooban 2 level midda sare iyo midda hoose political class ama dabaqada Soomaaliya waa inay ku heshiiyaan dowladda la rabo in la dhiso what type of state wasiir dowlihii hore ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ahna agaasimaha hay'adda mine Cabdullaahi Xaamud Maxamed ayaa soo xiray madasha waxay noo qabsoomay taxanaheena caadiga ahaa ee mind management institute for national development ama hay'adda maareynta horumarinta dalka mowduuca soo maanta looga hadlayay in la falanqeeyo arrimaha hortabinta u leh madaxweynaha 10-aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo la soo doortay 15-kii May madan Xasan Sheekh Maxamuud iyo caqabadaha hortaagan waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha wasiirada xildhibaanada aqoonyahanada oo si aad ah uga hadlay talooyin iwaanooyinna bixiyay una duceeyay madaxweynaha in Ilaahay
حلك لو دورتي وفوضي أنه قلنا أنه هيلنه إن أن مدحوينها قرب استاقنا سوى دنكين نوغو هرمان مدحوينها عصوبة صوماليا يا شيغين بقول كمال موض ايقوه رئيس حكومة ديسة وحقق ابن دونو أرمها أمنيق ماليد يجب الجبين تدين عفينته سيد عمر شيخ اسماعيل وربعين تغرنك مقالة مغدشو